wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkan xogaa dunida ee soo gudbinno warbixinada caalamka ee dacal kasta. Warbixintan waxaan idinku soo gudbin doonaa hoggaamiyaha yuhuudiga ee Israa'iil ee caan ka noqday taageerada Falastiin guud ahaan caalamka tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza oo gabay kaadhka Israa'iil iyo reer galbeedka ee dagaalka Gaza, isagoo muslimiinta u soo bandhigaya waxa aysan ahayn inay ku kadsoomaan dadka muslimiinta ah ee ka dhex jira yuhuudda, waxaana sidoo kale u soo bandhigaya sarta naga qarsoonayd waddanka reer galbeedka ee doonaya falastiiniinta in aan midna laga reebin, maaha maraykanka, iyo sida hadafkana uu ku bilowday u diyaar garooba. Israa'iil David Weiss wuxuu ka mid yahay yuhuudda ugu caansan tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza taageeradooda falastiin fagarayaasha caalamka, isagoo soo abaabulay kumanaan ka mid ah doodbaxayaasha ee taageeraya falastiin gudaha maraykanka. Ninkan waxaa sidoo kale dhuunta uu galay Israa'iil lafteeda. Waxaa laga yaabaa in marka aan ka hadlayno xasuuqa Gaza aan adeegsano ereyga yuhuudda, laakiin sida ninkani uu soo bandhigayay xaqiiqada dhabta ah ayaa taasi aad uga fog. Wuxuu ku jiray David Weiss sheekooyinka ee halganka Falastiin tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza. Rabbi Weiss ayaa siiyay wareysi dheer warbixinta Almaydaan oo taageerta Falastiin oo fadhigeedu yahay Lubnaan. Ninkan iyo boqolaal kale oo ka mid ah yuhuudda ayaa u ololeynaya sidii loo burburin lahaa maamulka ka jira Israa'iil ay u aqoonsan yihiin inuu yahay maamul sahnuuniyada. Israa'iil David Weiss oo ah shaqsi caan ka ah dhaqdhaqaaqa yuhuudda ee ortodoksiska Maraykanka ee bannaanbax ballaadhan oo soo abaabulay ciidii, wuxuu ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay gaarsiinta fariinta yuhuudda ee dhabta adduunka. Wuxuu iftimiyey mabaadida aasaasiga ee yuhuudda, taas oo aan dulqaadan karin fekerka xagjirnimada ee sahnuuniyadda ee ka jirta Israa'iil. Wuxuu sidoo kale ku dhaleeciyey sahnuuniyadda inay tahay dhaqdhaqaaq ay wadaan cilmaaniyaddu oo ka madhan qiyaamka ruuxiga ee yuhuudda, isagoo ku nuuxnuuxsaday inay aasaaseen shaqsiyaad diiday barashada dhaqanka yuhuudda. Wuxuu hoos ka xariiqay sheegashada dhaqdhaqaaqa sahnuuniyadda ee ku aadan qabsashada dhulka Falastiiniinta, iyagoo ku gabanaya xaqa diimeed ee yuhuudda inay tahay been iyo marin habaabin. Waxaana sidoo kale u cambaareeyey sahnuuniyadda oo uu sheegay inay khiyaameen yuhuudda, iyagoo ku gabanaya magaca sida Israa'iil si ay u caddeeyaan falalkooda oo ay u helaan taageero caalami ah oo la mida siduu sheegay si ay u fuliyaan xasuuqyadii Nakba iyo masiibooyin kale oo ku wajahan Falastiiniinta. Wuxuu sidoo kale ku baaqay dunida inaysan isku khaldin yuhuudda, sahnuuniyadda, iyo maamulka Israa'iil. Marka waxay umalaynayaan haddii aad tiraahdo maamulka sahnuuniyadda ha la burburiyo, inaad ula jeedo masiibo ku dhacday yuhuudda, dadka, ama qaranka yuhuudda, ama diinta yuhuudda, taasina run maaha, ayuu yidhi Rabbi Weiss. Taasi cagsigeeda dadka yuhuuddu waxay la noolaayeen muslimiinta boqolaal iyo kumanaan sano. Dadka muslimiinta iyo kuwa carabta waa kuwii soo dhaweeyey yuhuudda boqolaal sannadood oo ay silciyeen yuhuudda, ayuu sidoo kale yidhi Rabbi Israa'iil. Ninkan caanka ka yuhuudda ayaa sidoo kale sheegay ixtiraamka taariikhiga ee u dhexeeya hogaamiyaasha carabta, muslimiinta, iyo bulshada yuhuudda, isagoo raaciyey in culimmada ugu caansanayd ee yuhuudda ay ku soo barbaareen dhulka carabta iyo muslimiinta, gaar ahaan xilligii boqortooyada cutmaaniyadda ee xukumaysay Falastiin. Israa'iil David Weiss ayaa sidoo kale wax laga xumaado ku tilmaamay soo ifbaxa sahnuuniyadda iyo saameynta ay ku leeyihiin xidhiirka u dhexeeya yuhuudda iyo Falastiin. Hogaamiyahan yuhuudiga ee caanka ka noqday taageerada Falastiin ayaa sidoo kale tilmaamay in bayaankii Balfour uu ahaa isbeddelka ku yimi in la beddelo dhaqankii yuhuudda si loo qabsado dhulka Falastiiniinta iyo sidoo kale carabta. Rabbi Weiss ayaa sidoo kale ku nuuxnuuxsaday in Falastiiniinta kasoo horjeeda falalka sahnuuniyadda aysan ahayn nacayb, balse ay tahay rabitaanka in dhulkooda iyo guryahooda ay ka ilaaliyaan toognimada iyo dulmiga. Rabbi Weiss ayaa sidoo kale sheegay in si la mid a Falastiiniinta yuhuuddii asalka ahayd la barakiciyey oo guud ahaan la tirtiray. Rabbi Weiss ayaa sidoo kale sheegay markii ka horreysay ee reer galbeedku ay go'aansadeen in la tirtiro yuhuudda asalka ahayd iyo guud ahaan Falastiiniinta oo ku soo baxay waxa loo yaqaano bayaankii Balfour. Bayaankii ee Balfour wuxuu ahaa bayaankii guud ee soo sartay dowladda Ingiriiska sanadkii 1917 intii lagu jiray dagaalkii koowaad ee adduunka. Waa sheegtay Ingiriisku inay taageersan tahay in dhulka Falastiiniinta laga sameeyo dhul yuhuudda, iyadoo xilligaasi dhulka uu gacanta ugu jiray boqortooyada cutmaaniyadda. Waxaana ku noolaa siduu sheegay Rabbi Weiss tiro yar oo yuhuudda. Baaqaasi wuxuu ku qotomay warqad ku taariikhaysnayd 2 November
كوريا سقال بغل يتضبيه طمانكي وكادب حوغي أرماه دبادة إنجريسكا أو دراي وقمي بلشادة يهودة إنجريسكا سيلوغو قدبيو الردى سهنونيادة إنجريسكا يسيدو كلا إيرلان إسلماركي بكادب كودا واقيدة إنجريسكا إيه دقالك كادكا بغرطيادة عثمانيادة بيش نوفمبر كوريا سقال بغل يأفره طمانكي وعي بلوضة إني كافير ساتا مستقبل فلسطين مدلو بلوض قدوهادة ee qoraalka loo gudbiyay kulaa wasiirada dagaalka ee ku jira xubnaha ka tirsan sahnuniyadda oo soo jeediyay taageerada hamiga sahnuniyadda si loo helo taageerada yuhuudda ee dagaalka ballaaran guddi ayaa la aasaasay bisha abriil 1915kii ra'iisul wasaare ingiriiska si ay u go'aamiyaan siyaasadooda ku wajahan boqortooyada cutmaaniyadda oo gacanta ku haysay dhulka falastiiniinta waxaana ra'iisul wasaare ingiriisku uu door biday qaybinta dhulka boqortooyada cutmaaniyadda wadaxaajoodkii ugu horeeyey ee u dhexeeyey ingiriiska iyo sahnuniyadda wuxuu dhacay 7 February 1917kii sidoo sheegay rabbi face biyankaas wuxuu lahaa cawaaqib xumo badan oo waarta waxayna si weyn u kordhisay taageerada caanka ee sahnuniyadda bulshooyinka yuhuudda adduunka oo dhan waxay noqotay qayb muhiim u ah oo ka mid ah waajibaadka boqortooyada ingiriiska barakicinta falastiin waxaana si dadban ay u horseeday soo baxa ee Israa'iil waxaana loo arkaa inay tahay sababta ugu weyn ee iska hormaadyada iyo dagaalka Falastiin iyo Israa'iil ilaa maantadani oo inta badan lagu tilmaamo iska hormaad aan la xalin karin oo adduunka sidoo sheegay hoggaamiyaha sare ee caanka taageerada Falastiin ee Yuhuudiga taageerada siyaasadeed ee Ingiriiska ee ku taageeray Yuhuudda ee sii kordhisay ee lagu barakicinayo Falastiin waxay ku salaysnayd xisaabinta juqraafiyadeed waxaana qorshaha dhammaystiran ee lagu barakicinayo falastiiniinta uu bilowday horaantii 1940kii kadib qabsashadii suuriya iyo falastiin iyo taageeradii ay u fidiyeen boqortooyada ingiriiska iyo faransiiska mid ka mid ah barasaabyadii gonogosadka ahaa su-aashuna waxay tahay marka falastiiniinta ay dhulkooda xoreeyaan ma dhib baa ka taagan wada noolaanshaha yuhuudda iyo muslimiinta maya ayuu yidhi rabbi face aragtida hogaamiyaha sare ee yuhuudda qalabka ugu awoodda badan ee sahnuniyadda waa isku xidhka yuhuudda iyo ajandahooda ee xag jirka ah taas oo ogolaanaysa inay ku calaamadiso mucaaradka siyaasadeed ee ka soo horjeeda sahnuniyadda sida yuhuud nacayb wuxuu sheegay in falastiin oo taariikh ahaan si wada jira ula noolaa yuhuudda ay dusha u riteen dhibaatooyinka ugu daran ee sahnuniyadda iyo barakicinta wuxuu sidoo kale sheegay in sahnuniyadda si la mid a falastiiniinta ay u ciqaabto mudaharaadyadooda yuhuudda ee ka soo horjeeda habdhaqanka sahnuniyadda haddaba maxaa dhacay kuwani sahnuniyadda ah waxay sidoo kale ka soo horjeedaan yuhuudda waxay dilayaan sidoo sheegay rabbaaniyiinta oo ula jeedo wadaaddada sare ee yuhuudda aaminsan ee dhabta ah kadib marka qofka uu doonayo inuu wax sheego waxay yidhaahdaan wuxuu caan ku yahay nacaybka yuhuudda waxaanu baaq adeegu u gudbinay maxkamadaha annagoo ah dadka caanka ee diimeed ee yuhuudda waxaana ku baaqnay in si degdega lagu aqoonsado maamulka ka jira Israa'iil hay'adda sahnuniyadda oo ah waxaan ka yareyn godka dambiilayaasha ay sidoo kale yidhi rabbi face isagoo diraacayo codsi taariikhi ah oo ka yimi madaxda sare ee yuhuudda oo ku doodaya in aasaaska Israa'iil ee 1948 aysan ahayn khaladka keliya ee weyn balse uu ahaa dembi weyn wuxuu sheegay in hogaamiyeyaashani ay matalaan bulshada yuhuudda ee muddada dheer soo jiray oo si degdeg uga soo horjeeda fikradda sahnuniyadda ee falastiin rabbi face ayaa sidoo kale sheegay waxa ka dhacaya falastiin waa nagba cusub waana ka soo horjeednaa sababtoo ah yuhuud ayaan nahay wuxuu ku booriyey shakhsiyaadka yuhuudda inaysan u hoggaansamin xaaladaha cabsigelinta ee maamulka Israa'iil hadda ka jira hogaamiyaha caanka ku ah taageerada falastiin ee yuhuudda oo ka hadlayay mowqifkiisa ka dhanka qoritaanka ciidamada Israa'iil iyo inay ku biiraan Israa'iiliintu wuxuu carab ku adkeeyey inay lama huraan tahay in la joojiyo ku biiritaanka adeega militariga Israa'iil dadka yuhuudda wuxuu carab ku dhuftay dadaalada ee lagu caawinayo kuwa dareemaya in lagu khasbay inay ku biiraan ciidamada Israa'iil iyadoo la siinayo kaalmo sharci ah si looga hortago in lagu daro ciidamada rabbi face wuxuu walaac ka muujiyey saameynta ay ku leeyihiin sida ururada AIPAC ee guddiga isbahaysiga siyaasadda Israa'iil ee Maraykanka dagaalka Gaza isagoo sheegay in shakhsiyaad badan oo ka tirsan si qasaba lagu cabsi geliyo
هدي ايه كسور جيسان ان لغو علامديو نعيبك يهود وحكبر يوكيلة يهود ان ايسن اوه غانسمن عدادسك الدبداد ويكون رغمان وعو اركي ان ايهين اخلاق دا واجباتك اي يهود رابي فايس اي سيدوك لعنباري حسوق كسعود قزة يوكمايسك فلسطين سوغو شاقي ان فلالكناك لا اي كمقيهين شرعك حق مباديد الديميد يقيامك عالمك يا آدنها وعن سيدوك الأوشاقي إن يهود أي سارنتهي عداد سوين صوبتو هدي أهد كسور جيدو مامل كإسرائيل هدى كجرة وعلى معنى تهي إن هدكو كعضي إستيل قار بدن أو يغا كميدا مانتا لغايا با إن سعادة أو كعاد هاي رابي فايسو سيدوك الأوشاقي إن حمناها برشادة يهود ويكو جران كوا قدس يكوا كالأي موشيان درين كوا دغطة دار إغدياد فلسطين وعرعي إن سعادة أو درسيان تلبويك عالمي يو كبرني قرمد مدوبة إن كروا قصتا مرقد يدبت دودا وجميع سر يهود أتاجر فلسطين أي سدوا كل دبتون يكمل الكسون يد إهادا وعبر لقي تلس كي الناس جها سوى عدي إن أمسيهن وقد ما أنت عدالة وهل دونا فلسطينين تا عدد كن يهود أيها الكل قتل أركب حين يا دبتون يكل وجي سنة يمق عودة أي يهود سوى سادالي مستقبل كفلسطين إنه دبسو عشان دونتو مدح بناند الألكودة وعن سيدو كلاوشاق إن مرنبا فلسطينين تا أن لغا ساري كرن الألكودة فلسطين وحايسكالة تاتك فلسطينين تا عرورتو دا يفرعو دا إي سيدو كلايري رابي فايس